waxaan ogeysiinaynaa casharkan qaybta soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qayb ingiliish ah oo aan ugu tala galnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambana sii dhagaystaan qaybta soomaaliga faahfaahsan markay dhagaystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawin karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii qaybtaas dambe u shita markaas si dhammaystirana u fahmaysaane assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كسو دوادا عشر كي سداد يتوبنات برنامج كي بربارين تا يتربية دا إسلام كا بربارين تا عرور تا لغان كا واناكسان عنكو برانيني عشر كي نمان تاوح عوغا هاد لدونا تورين كا ين حريستا يقف كا او داد كا او نحريستا ايان كا هاد لدونا qofka dadka u naxariista muxuu yahay qofka u naxariisan samuxuu yahay qofka dadka u naxariista waxa weeye waa qofka deeqsiga ah iska cafiya qofkii qalad ka gala naxariista badan dadkuna ay jecel yihiin inuu la saaxiibaan markasta u dhawaadaan laakiin qofka naxariista daran waa qofka waxa weeye keligiis inuu noolaado jecelo wax kasta inuu keligiis helo oo cuno jecel cuqdada badan xaasidka ah doqonka ah aan dadkuna jeclahayn inay la saaxiibaan oo ka fogaadaan markasta qofkaas waa doqon weye naxariis laawo weeye qofka naxariista badan ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel dadkuna waa jecel yihiin laakiin qofka naxariis laawaha ah ilaahayna waa ka fog yahay dadkuna waa necab yihiin quluubta dadka qalbiyadoodu waa necab yihiin ma jecla markaasuu nabigeennuna baraya calayhi salaatu wasalaam sida uu u wanaagsan yahay qofka naxariista badan wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam laysa minaa man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana annaga naga mid ma ahan qofkii keenna yar aan u turin oo aan u naxariisan midkeenna weynna aan ixtiraamin oo qadarin waxaan baran doonaa 10 qodob ka bacdina qiso yar oo gaaban aan casharkeenna kusoo gabangabay doonaa qodobka koowaad waxa weeye turitaanka iyo naxariista ku saabsan inaan u naxariisano u jilicsanaana weeye dadka qaybahooda kala duwan oo dhan midabkay rabaan ba ha yeesheen midabkay rabaan ha yeesheen caddaan iyo madow iyo qof kasta maxaayla dadku maxay ku kala fiican yihiin ilaahay ka cabsiga marka dadka dhan inaan u turno weeye qodobka labaad waxa weeye in aan u naxariisano dadka qaybahooda kala duwan oo dhan diintay rabaan ha aaminsanaadeen diinta ay rabaan ha haysteena inaan dadka u turno weeye maxaa yeelay markii aan u turno dadka oo xataa dadkii diinta islaamka aan haysan ay naxariistaada arkaan diinta islaamka inay soo galaan ayaa u fududaanaysa oo ay yidhaahaan war dadka naxariista badan waa islaamka laakiin haddaad naxariis daran tahay islaamkii magac xunaa ka gudbinaysa qodobka saddexaad waxa weeye ee muhiimka ku xiga in aan u naxariisano u turno weeye qofka yar iyo qofka weynba labadaba waa inaan u turnaa qodobka afraad waxa weeye in aan u naxariisano oo u turno weeye ninka qofka ah oo ragga ah iyo dumarka oo gabdhihii ah dadka rag iyo nin dumarba nin iyo naagba waa inaan u naxariisano u turno weeye qodobka shanaad ee ku xiga waxa weeye in aan xoolihii xataa xayawaankii kale noolaha ahaa inaan u turno kulli makhluuqa ilaahay oo dhan inaan u turno weeye qodobka lixaad waxa weeye waa inaan u sii naxariis iyo turitaan badnaana waalidkeenni inaan aada ugu sii naxariisana weeye qaraabadeenna si dheeraada inaan ugu sii naxariisana weeye dariskeenna si gooniya inaan ugu sii naxariisana weeye dadka martida noo ah si gooniya inaan ugu sii naxariisana weeye waa qodobka lixaad qodobka toddobaad waa in aan dadka noo shaqeeya hadday dad noo shaqeeyaan gurigeenna ka shaqeeyaan waa inaan kula dhaqanaa naxariis iyo qadarin oo aan qiimeynahana ola dhaqmin si liidatoona qofkaas ihaanaysan oo ku cayaarin oo bahdilin waa inaan u arkin qofkan qof aan ku shaqaysano ee aan qof bini aadamaho qiimeyn iyo qadarin mudan sidii aad jeclaa lahayd in dadku kuu qiimeeyaan inaan u qiimeeya sid weeye dadka kula shaqeeya qodobka sideed waxa weeye dadka inaanan aana markasta ciriiriyin aanan dhibin aanan yacnii aanan u ku qoslin aanan xumayn
dadka aanan u isticmaalin magacyo qaldan naynaas qaldan oo misalan ba dadka dhalinyarada oo kale waxa dhici karta in ay qofka yani xumaan ka sheegan inay u adeegsadaan yani waxyaala qofka ay uga qaadanay wax inay buli gareeyaan yani magacyo qaldan isoo bixiyaan naynaas qaldan ilaahay waa diiday quraanka uu ku diiday inaan qofka ku qosolno inaan magac xun u isticmaalno magac qaldan u bixino dadka horteeda ku ceebayno aan yani qofka gumaysano inaan ku adkayno inaan dhibno waxaas oo dhan lama ogolo qodobka sideedaad weeye qodobka sagaalaad xariista ka mid ah waddadii oo kale waxyaalihii dhibka hoo yeelay geedihii qodaxdii qashinkii wixii wax dhibaya ama gaarigii tayarkiis ha dhibeen ama xoolihii ha dhibeen ama dadka ha wasaqeen ama dadka ha dhibeen wixii nolosha dhan wasaq oo dhib ku ah inaan waddada ka qaadna weye haddaan ka waran waddooyinkeena anagu qashinkii wuxuu lagu dhibtoonayo dhan aan dhigayna dad fiican miyaan noqonayna maya dad naxariis lama noqonayna qodobka tobnaad waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaalaa waa naxariis badan yahay waana jecel yahay naxariista intaas waa qodobadii hadda casharkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa qiso yaroo macaan qisadan waxay ka dhacday imaamkii weynaa sayid xasan oo saxaabiga ahaa ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam awoog u ahaa ee nebi gabadhiisu ay dhashay calayhi salaatu wasalaam sayid xasan binu cali binu abi taalib maalin maalmaha ka mid a iyadoo isagoo socda ayuu wuxuu arkay nin beer dhex fadhiya oo waqtigaas waa la is addoonsan jiray nin oo addoon shaqaale u ah sayidkiisii ee beertii u dhex fadhiyu arkay beertaas ninku wuxuu ku dhex cunayay rooti yar u haystay rooti yaroo qallalan u haysto cunaya rootigii isagoo cunaya ayaa waxaa meeshaasoo kala fadhiyey ay gaajoon ayaa halkaasoo kala fadhiyey ninkan marka muxuu samaynayey wuxuu samaynayey rootigii cad yar ayuu maaragtay ka cunay cad markuu cunana cadka kale wuxuu u tuurayey eyga gaajoon qayb markuu cunaba qayb u tuuray waa kala goosteen maxaa dhacay marka asagiina qayb inuu cuno rootigii eygiina uu qayb siiyey sayid xasan waa u yimid wuxuu yidhi niyo maxaad eyga iskaga cayri weyday aduu rootiga wada cuni weyday inuu ogaado raba ninkan markaasu yidhi waxaan ka xishooday inaan aniguna rootiga cuno ka dhergo eygaas miskiinka oo gaajoonna aan cayriyo sayid xasan wuxuu fahmay ninkan nin fiican oo naxariis badan oo wanaag badan inuu yahay bas waa uu tegay wax yar isugu yidhi waa tegey ninkii iska lahaa beerta iyo ninkan oo addoonka ah uu u tegey waa ka gatay beertii iyo wuxuu ka gatay ninkiiba iga gadu yiri waa ka gatay markii uu ka gatay u yimid wuxuu yidhi adiga iyo beertaba anaa isku kiin gatay hadda kabacdi xor aad tahay ilaahay dartiisa xor u tahay cidna addoon uma ahid waxa weeye meesha hartid aad beertana waa ku siiyay hanti ka dhigo fiirso ninkaas naxariistii uu gelaya ee makhluuqa ilaahay uu u gelayey waa ku faa'iida xornimo deg deg uu ku helay marka aan noqonno dad naxariis badan ilaahay agtiisan ka xoroobaynaa dembiga iyo wax dhanu naga cafinaya haddaan naxariis badnano waa ku mahadsantihiin dhegaysigiina waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno casharka dambe insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala allahu wasalam calaa sayidina wanabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd welcome to lesson 18 of islamic upbringing today we are going to talk about kindness we will learn 10 points then we will read the story of the lesson what is the kindness what is the kind person a kind person is one who is generous forgiving merciful and friendly an unkind person is one who is selfish cruel and unfriendly a kind person is loved by Allah and loved by people while an unkind person is far from Allah subhanahu wa ta'ala and far from the hearts of other people the prophet sallallahu alayhi wa sallam said laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana
He who does not show kindness to our young and does not respect our elders is not one of us. Now, let us start the point. Number one, we show kindness to people of all colors. Two, we show kindness to people of all religions. Three, we show kindness to the young and old. Four, we show kindness to man and woman. Five, we show kindness to animals. Six, we are most kind to our parents, relatives, and neighbors. Seven, we treat those who work for us with respect and kindness. Eight, we do not bully, laugh at other people, or call them with bad nicknames. Nine, we remove harmful objects from the road. 10, Allah is kind and He loves kindness. Now it is the time of the story. It is about the slave and the hungry dog. One day, Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib, who was the grandson of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, was passing through a date garden. He noticed a slave sitting in a corner. The slave man was eating his bread. A hungry dog was sitting at a distance. The slave ate a piece of bread and threw a piece of it to the dog. In this way, the bread was shared equally. Sayyid Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu was curious. He said to the slave, "Why don't you drive the dog away?" The slave looked up and said, "I feel ashamed to eat and drive the dog away." Sayyid Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu said, or was very pleased with the slave, with his action. He bought the slave in the garden and set the slave free and gave the garden to him as a gift. This is the end of our lesson. Thank you for your watching. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.